kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribetar kombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo arbaca qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo u yeeray ambaasador cabdulaahi axmed cadow islamarkaasina sheegay isku diyaari inaad noqoto ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona ra-iisul wasaare xasan cali qeere waxa uu yidhi waa diiday islamarkaasina bilooyin yar ayaa ka harsan cabdulaahi axmed cadow oo dhowr mar isku soo sharaxay xilka madaxtinimada qaranka ayaa sheegay in uu madaxweyne farmaajo u yeeray farmaajo u yeertay siyaasi laba jeer qarka u saarnaa inuu madaxweyne ka noqdo soomaaliya laba jeer ayuu soo noqday musharaxa madaxweynaha soomaaliya cabdulaahi axmed cadow oo ka mid ah siyaasiyiinta soomaaliya ee qurba joogta islamarkaasina dhowr mar ku sigtay inuu halkaasi madaxweyne ka noqdo waxa uu ambaasador cadow sheegay in taariikhda badan ama taariikh badan dalka laga soo maray heerka maanta lasoo gaaray ay siyaabo kala duwan loo soo maray arrinta magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo sida ay la tahay mar uu soo hadal qaaday ayaa waxa uu sheegay in xulashada dowladda ay iyada u taalo gaar ahaan madaxweyne farmaajo isla markaasina qofkii uu rabo uu xulanayo muddo kororsi hadday timaado ayuu sheegay inaysan wax micno ahay ku fadhin iyada oo la raadinayo heshiis nabadeed ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee hadalka ayaa laga dareemi karaa inuu madaxweyne farmaajo u yeeray isla markaasina sheegay isku diyaari inaad ra-iisul wasaare dalka ka noqoto hase ahaatee oday axmed cadow oo siyaasi khabiir ahi ayaa waxa uu sheegay dhowr bilood ayaa ka harsan xilka islamarkaasina macquul ay tahay inuu aad u diiday ama uu ka biyo diiday bilaha yar ee u harsan islamarkaasina madaxweyne farmaajo macquul ay tahay in danihiisa uu ku qasbo mar haddii u magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha islamarkaasina farmaajo oo ku cadaadiyo in danihiisa loo fuliyo hase ahaatee khabiirkani ayaa gebi ahaanba iska diiday farmaajo dalabkiisii dhinaca kale magacyada qaar ka mid ah maxaabiistii al-shabaab ee xabsiga dhexe lagu dhex dilay iyo kii fakaday oo la shaaciyey waxaa xogo dheeraad ah laga helayaa maxaabiistii loo haystay shabaabnimada ee doraad ka dhex dagaalamay xabsiga dhexe ee xamar kuwaasi oo ciidamada ammaanku ay toogteen 15 ka mid ahi ibraahim maxamuud maxamed iyo maxamed daa-uud dirir waxay ka mid ahaayeen maxaabiista ka dhex dagaalantay xabsiga ee markii dambe toogashada lagu dilay ibraahim maxamuud maxamed waxa uu ku xukunaa 15 xabsi ahi halka maxamed daa-uud dirir uu ku magac dheeraa dr raage uu isna ku xukunaa 15 xabsi ahi dr raage markiisii hore waxa uu ka tirsanaa ururka al-shabaab balse markii dambe inta aan la qabanin waxa uu ku biiray ururka daacish sidoo kale waxaa xabsiga ka baxsaday mubaarak ibraahim iidle oo loo yaqaano ilka casi oo lagu ama la xukumay sannadii 2014 wuxuuna ku xukunaa 15 oo xabsi ahay 4 iyadoo uu harsan tahay ayuu baxsaday wuxuuna horay ka galay faldembiyeed culus sida ay sheegeen saraakiisha dhanka ammaanka ahi maadaama uu dad hore usii dilay islamarkaasina mootobajaadkii oo hore usii qaatay mubaarak ibraahim waxaa la sheegay in al-shabaab uu ku biiray sannadii 2012 islamarkaasina uu wakhtiga ugu badan al-shabaab kula soo qaatay buuraleyda goolis ee puntland wuxuuna markii uu ka fakaday xabsiga bannaanka ku sii dilay 2 qof oo shacab ahaa isagoo dhacay mootobajaaj uu ku baxsaday afhayeenka ciidanka asluubta soomaaliya waxa uu shalay sheegay in tirada guud ee dadka ku dhintay weerarkaasi ay gaareen 19 qofood kuwaasi oo 15 ka mid ahay maxaabiista xabsiga ahaayeen halka 4 kalena ay ahaayeen ciidamada dowladda ka tirsanaa ilaalada u jooga xabsiga sidoo kale afhayeenka taliska asluubta soomaaliya waxa uu sheegay in dhaawacyada ka dhashay weerarkaasi ay gaarayaan 8 qof kuwaasi oo 7 ka mid ahi ay maxaabiis ahaayeen halka kan kalena uu yahay askari ka tirsan ciidanka halkaasi joogay dhinaca kale maamulka caasimada galmudug oo amaro culus soo saaray maamulka caasimada galmudug ee dhuusamareeb ayaa soo saaray amaro cusub oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada dhuusamareeb oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb ahna duqa caasimada galmudug cabdiraxmaan ayaa soo saaray loogu talagalay sugidda amniga caasimada iyo deegaanada hoos yimaada kuwaa oo lagu talagalay inay fuliyaan ciidamada amniga ee howlgallada ka wado caasimada waxaa ka mid ah gaadiidka muraayadda madow aysan ku socon karin magaalada in dhammaan mootooyinka loo yaqaano bajaajta ay iska diiwaangeliyaan xarunta dowladda hoose waxaa sidoo kale amarada ka mid ahi dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka ay gacanta ku soo dhigeen cid walba oo jebisa amarada lagu xaqiijinayo ammaanka maamulka ayaa ka codsaday in bulshada ay quseeyaan qodobadani inay ciidamada kala shaqeeyaan howlaha la xiriira si loo fuliyo amarada maamulka soo saaray islamarkaasina qof walba la doonayo in amarkaasi uu u hoggaansamo
baacsi ku socda saaxiibadii khayre iyo wasiir islaam oo shaqo joojin culus lagu sameeyey kadib arsigii madaxweyne farmaajo iyo siihayaha ra-iisul wasaaraha oo weli baacsi ku haaya xubnihii ka agdhawaay ra-iisul wasaarihii la riday ee xasan cali khayre. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkii amniga ee saaxiibka dowla ahaa ra-iisul wasaare khayre oo iminka shaqo joojin lagu sameeyey isla markaasina la yiri tilaab ma qaadi kartid. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shaqo joojin culus ku sameeyey wasiirka amniga xukuumadda dhacday ee Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, kaas oo si weyn kaga hor yimid qorshihii lagu riday xasan cali khayre, islamarkaasina la arkayo muuqaalka asiga oo makarafoonada jaraya islamarkaasina qaylinaya. Amarkani oo uu bixiyey madaxweyne farmaajo kuna amray siihayaha ra-iisul wasaaraha inuu shaqo joojin ku sameeyo ayaa salka ku haya inuu wasiirka xiriir dowla leeyahay ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee xasan cali khayre, islamarkaasina uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta uu xilka ku hayay islamarkaasina garbihiisa taagnaa. Madaxweyne farmaajo oo ka carooday falcelinta wasiir islaaw kadib go-aankii baarlamaanka ayaa ku wargeliyay Mahdi Guuleed Qadar siihayaha inuusan siihayaha wasiirka amniga shaqada wasaaradda sii wadi karin isla markaasina hawshaasi lagu wareejiyo wasiir ku-xigeenkii amniga xildhibaan Cabdinaasir Muuse Siciir, shaqadana laga joojiyo wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale isla markaasina gurigiisa uu fadhiyo shaqadiisa gaarka ah uu raacdo uu sii wado shaqadaasi si ku-xigeenkiisa. Sida muuqaal la baahiyey laga arkayo wasiir islaaw oo qaylo afka furta, kaas oo ka biiddiiday go-aankii xildhibaanada ay ku rideen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isla markaasina xilka looga xayuubiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo ka hor yimid qorshaha uu damacsanaa madaxweyne farmaajo ee muddo kororsiga isla markaasina si weyn isku qabteen halkaasina 7 daqiiqo lagu riday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale wasiir islaaw ayaa shirka beelweynta muddulood si cad uga sheegay inuusan jirin muddo kororsiga loogana baahan yahay dowladda farmaajo in doorasho waqtigeeda ku qabato, taas oo ah dhaqan soo jireen ahi oo looga bartay siyaasiyiintii ka horreysay ee Soomaaliya sida Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Si kastaba ha ahaatee, wasiir islaaw ayaa sidoo kale maalin dhaweyd hadal uu jeediyey sheegay xildhibaanada meelaha ku shirshiraya ee doonaya in muddada ay u kordhiyaan farmaajo taasi la aqbali maayo, islamarkaasina waa nila ogyahay waxaa inoo ballan ahi xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Mursal Sheikh Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo farmaajo Fahad Yaasiin ayaa waxay wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo ay ku soo afjarayaan muddo kororsigaani dadka wareeriyey inay soo afjaraan ay muddo ku darsadaan. Dhinaca kale, xildhibaanad si qarsoodi ah ku tagtay suuqa bakaaraha balse kadib maxaa dhacay? Xildhibaanad Sacdiyo Salaad Samatar oo ka mid ahi mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo midda siyaasadeed xilli haatan lagu jiro marxalad adag oo kala guura islamarkaasina dalka u cakiran yahay. Ugu horreyntii xildhibaanada ayaa sheegtay inay korortay 3 sano ee ugu dambeysay amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho iyadoo oo tilmaantay in xaafadaha qaar aysan tegi karin mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda amni darro awgeed cabsi ay ka qabaan. Xildhibaanad Sacdiya ayaa tusaale u soo qaadatay dhacdo la yaab leh oo qabsatay kadib markii ay iyada oo wejiga u xiran yahay ay booqatay suuqa bakaaraha weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ay shaacisay in markii ay suuqaasi tagtay ay si weyn ugu argagaxeen eheladeedii oo u baqay amnigeeda isla markaasina lagu canaantay layidhi maxaad ka doonta halkaasi waa la isku dilayaa. Sidoo kale waxay si isweydiisay sida ay xilligaani ku suurtageli karto doorasho qof iyo cod ahay oo ay haatan qorshaheedu waddo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo iyadoo lagu jiro marxalad sidaasi amni darro u ahay. Xildhibaanada waxa ay tiri shaqaalihii dowladda iyo mas-uuliyiinta ma tegi karaan qaybo ka mid ahay Muqdisho cabsi ay ka qabaan amniga awgeed. Aniga waxaan maalin hore tagay suuqa bakaaraha anigoo wejiga ii xiran yahay, ehelkii waa argagaxeen, waxayna dhaheen maxaa halkaani ku keenay dowlad sidaan aan bakaaro u tegi karin, sidee doorasho qof iyo cod ahay ku qabanayaan, ayay tiri. Xildhibaanadani oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ammaanka Muqdisho oo u baahan wax ka qabasho ayaa marar badan si weyn loogu daliilay dowladda federaalka Soomaaliya mana muuqato qorshe cad oo wax looga qabanayo. Hadalkan xildhibaanada ayaa ku soo aadaya iyadoo weerarkii u dambeeyey uu shalay galab ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, kaas oo ay fuliyeen maxaabiis ku jirtay xabsigaasi isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ula yaabeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo si weyn loogu soo dhaweeyey dalkaasi Jabuuti, madaxweynaha maamulka Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka gaadiidka mudane Muuse Maxamed Axmed, guddoomiyaha marsooyinka iyo aaga ganacsiga xorta ah
mudane abubakar cumar xadi iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan safarka madaxweynaha maamulka puntland mudane saciid cabdulaahi dani oo qaadan doona maalmo kooban wuxuu ku saabsan yahay xoojinta iskaashiga puntland iyo jabuuti sida dhinacyada amniga ganacsiga iyo horumarka labada dhinac si kastaba ha ahaatee madaxweyne dani ayaa halkaasi maalmo joogi doono asigoona laga yaabo inuu kusoo laabto shirka dhuuse mareeb la filaya inay isugu yimaadaan maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya waa 15 Agoosteed